dhinaca ilaa hadda khasaare halka sheegaya laakiin lama cadeyn karo maadaama wali dagaalku u socdo qof kale ku sheegaya inuu ka wadbatay dadkii Soomaalida ahaayee Suudaan ku sugnaa ee ardaydu u badnaayeen aad kamid ahayd bal ka waran ayaga xaaladooda xuduudda maritiriga waxa lagu qiyaasaa ilaa iyo inay gaarayaan 1 million iyo markaas dheeraad ah caasimadda Khartoum waa hadda ku sugan tihiin wali warkeedu ma cado waa la isku hor fadhiyaa ayaa sheegtay goboladii ka waran kacdoonku ku horeeyay maamulatariga la wareegay duugay markaas xirooyinkaas waa fiixadeen ka carreen ilaa iyo maanta marka waxa la sameynayaa markaas duqeymahaasi marka military-ga ayaa ugu diga shacabkeena markaas banaanka soo baxay waa hagaag dalka Suudaan toddobaadadii ugu dambeeyay gaar ahaan labadii cishe ugu dambeeyay ee maanta iyo shalay waxa ka socday dagaal ilaa hadda lama oga cidda saxda ah ee gacanta ku haysa dalka Suudaan khadka telefoonka hadaba waxa ku sugan oo si toos ah ugu jira Cabdiraxmaan Isaax Shangax oo ah aqoonyahan kamida dadka Soomaalida ee ku sugan waddanka Suudaan bal looga waran xaaladda dalka Suudaan dagaalada Saudi xagay wax marayaan sala socono dalka Suudaan bariil baa wuxuu iska galay xaalad markaas jahwareer siyaasadeed ah marka waxa tan xigtay xaalad markaas jahwareer amni ah shalay ayay ahayd markii abaare 9kii iyo bar xilliga ahayd dalka Suudaan markii ay hal mar si markaas filimo ah isaga bilaawdeen dagaal markaas u dhaxeeyo madaxda markaas ama ciidamada ciidan ee kala taabsan general Burhan oo ah markaas taliyaha ciidanka military dalkan iyo een ciidan lagu magacaabo RSF ama ciidanka gargaarka degdegga oo markaasi uu hoggaamiyo kuxweynka Burhan ninka loo yaqaano Maxamed Xamdaan Deglo marka dagaalada shalay bilaawday ayaa ilaa iyo maanta si markaasi caadi ah u socdo dalkii sala socono isku socodii dalkii kama jiro waxaa jiro markaasi wadooyinka waaweyn dalka waxa lagu arkayaa ciidamadii oo markaasi wadooyinka xirtay ilaa iyo hadda waddanka waxaa laga maqlayaa awaqa rasaasta iyo hubka markaasi jugto culus ah labada ciidan ayaa magaaladii isku hor fadhiya yaa dalka gacanta ku haya ama koox xukumaya mise faraha ayuu ka baxay laba oga cidda weli marka gacanta ku haysa dalka laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan gudaha caasimadda iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka in markaasi ay si buuxda gacanta u dhigeen ciidanka markaasi ee military-ga dalkaane inkastoo weli dagaalku u socdo laakiin hadda dagaalka xoogiisa markaa wuxuu isugu soo beestay caasimadii dalka gobolada waa ka dhacay dagaal shalay meelaha qaar maanta waxa xasilo yihiin oo waxa la wareegay ciidamadii markaasi military-ga hadda marka waxa isku fadhiya aaga markaasi caasimadda aaga airport-ka iyo markaasi xarunta taliska ciidamada markaasi military-ga dalkan military-ga dalka Suudaan awood intee leeg buu leeyahay inuu xukunka dalka kula wareego aniga ma san tahay dalkan markii uu markaasi xurriyadii qaatay ilaa tan maanta dalkan waxa waqtigiisa uu badan markaasi xukumayay ama maamulayay military-ga dalkan cududda military waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo inay gaarayaan 1 million iyo markaasi dheeraad ah marka iyaga ayaa ahaa mar walba kuwii markaasi dalkani maamulayay xukumay amniga iyo markaasi ilaalinta iyo gacanta ku haya dalkan gaar ahaan hadday noqoto laamaha amniga ee gudaha markaasi deegaanada iyo gobolada iyo sidoo kaleba markaasi banaanka xuduudaha weligood marka waxaa joogay ama gacanta ku haya military-ga dalkan marka waxay sheegay military-ga inay markaasi soo dhowdahay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen inay markaasi dhowdahay marka waxay ku sheegeen waqtigii guusha ee markaasi shacabku u diyaa markaasi ugu bishaareen inay isdajiyaan oo markaasi ay markaasi awood u leeyihiin inay soo afjaraan markaasi waxay ku sheegeen oo markaasi bayaan ka soo baxay qolooyinkan ay ku sheegeen qolooyin markaasi danestiyallah oo jabhad ah waxayna shacabku ugu digeen markaasi in ay isku soo bixin wadooyinka sala socona dalka waxaa shalay imaanta la amray ciidamada cirka inay markaasi duqeymo ay ka fuliyaan guud ahaan markaasi xirooyinka ku leeyihiin ciidankan hadda sheegay oo gargaarka degdeg ah meelo badan duqeymo ayaa laga fuliyay ciidamadii duugay markaasi xirooyinkaas waa fiixadeen ka carreen ilaa iyo maanta marka waxa la sameynayaa markaasi duqeymahaasi marka military-ga ayaa ugu diga shacabka inay markaasi banaanka soo baxaan ay ku sugnaadaan guryahooda in muddo aweyn ogeyn inaan madaxweyne jirin ra'iisul wasaare jirin sidii xukuumad rayida loo soo dhisi lahaa arrinkeeda la waday matiiba lagu heshiin waayay oo sababtay in oran karnaa dagaalkan qarxay ha Cali
عاصمدة خرطوم وهذا كسر جنتي هي ولي وركده مع الضوء ولا يسكهر فديا يا شكتي جوالا دي كورهم قعدون كوكهر يجي مملتري على وريجي على سالس عن الضيال كمركز ورا وكبر له ذي مجال له يخان ومركز مروي ومركز كتالو جوالا ذا مركز وقوي دل كان وحدود كلاه مصر هل كاس مركي كبر له ذي الضيال كأي مركز وحلاج ورا لي إن عاصمة دنا مركز الروب هاي مالها مركز الدقيقة نما في السماء كليهين إذا بدنا مركز عاش جرجر كدق دقة جبوا ذي بدنا والوكلاء ود بطيء وح بدنا كل هذا قام قانتكو هاي أما مركز تحت السيطرة مركز حوش جين عيدا كمركز ملتريقة وجبوا هذا بدنا مالي شلي دروتك سعتي ما أنت يهين وحاسلا ومركز يستيب وحده قانتكو هاي إذا ماذا ملتريقة دل كاني دتك الصومالي ده هاي السودان كسرنا ardaydu u badnaayeen aad ka mid ahayd balka waran ayaga xaaladooda ali guud ahaan ajannimta gar ahaan ardayda Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin guryaha ama meelaha ay degan yihiin haday noqoto caasimadda iyo haday noqoto markaasii gobolada sidoo kale ardayda sala socona waxa ka mas'uul ah jaamacadaha markaas ay dhigtaan waxa ardayda waga baaqay inaysan ka bixin markaasii guryaha ama hooyiga ka degan yihiin jaamacadaha ay ku sugnaadaan gudaha jaamacadaha inta markaasii xaaladu markaasi ay noqonaysaa mid degan ama markaasi halka ka imaanayo ilaa hadda ma jiro qasaaro soo gaaray arday ajaanib ah ama gaar ahaan arday Soomaaliyeed xaaladu markaas waxa waayay qofba gurigiisa uu ku sugan yahay kaliya waxa la sugayaa markaasi markii waqtigiisa afjarmi lahaayeen dagaaladan socdo iyo ama halka kama dambeyska ah markaasi ay ka lahaayeen ayaa dadan qotob madaxda jaamacadaha ama madaxda safaaradda qasaaruhu intuu leegahay ma loogaan karaa aliyo waxay sheegeen qolay markaasi lagu yaalo yaqaano gudiga markaasi dhaqaatiirta Suudaan dalkan waxay sheegeen in shalay markaasi ay 70 qof ay ku dhimatay 400 ay ku dhaawacmeen qasaarihii markaasi dagaalada ka socda caasimada gudaheeda kuwaas markaasi oo badankood ku sheegay inay ahaan qolay markaasi dadka rayidka labada dhinac ilaa hadda qasaaraha la sheegaya laakiin lama cadeyn karo maadaama wali dagaalku u socdo 400 qof kale ku sheegay inuu ka wadbatay marka wali magaalada dagaalada ka socdo marka laakiin isbitaaladu waxay sheegay in xaaladu ay daran tahay markaasi qolooyinka dhaqaatiirta lagu baqayo inay soo gaaraan isbitaalada si markaas ay u caawiyaan dadka dhaawacmay ee isbitaalada soo bixi dhaafay واو اسبوعي شوف يا عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها